ciidamada ilaalada cashuuraha kastamka kalabayd ee ka tirsan gobolka gebil ayaa qabtay 119 litir oo khamri ah isla markaana lagu siday gaari dameer taliye ku xigeenka qaybta booliska ee gobolka gebil daahir maxamed cige ayaa faahfaahin ka bixiyay tirada shixnadahan khamriga ah iyo wixii lagu siday dameer baa lagu siday kan xamar ayaa lagu siday baabuurti markay bartaan soo raacay waxa loo beddelay ilaa loo soo raacay kan xamar si loo yiraahdo waa fiyo iyo waxay ka seex oo yiraahdo kan xamar baa siday waxa ciidda ka soo qabtay ku baasay laba tiray ee jooga iyo ciidda fudud baa ku baasay dugweynaha hoos soo sheegay aad bay ugu baasay sagaashii waxa ku jira jariga annaga sagaal iyo labaatan waxa ku jira qorada anaga sare duuri yaalla ayay ku jiraan marka tirisa dugweynaha waa taas weey waa 119 taliyaha saldhiga kalabayd saaga wuxuu loo socday cabaar sagaalkii iyo barkii wuxuu isagoo jooga halkaa wadada godka reer ka sokeeya sidii aanu ku hawlgalnay annaga iyo dhawaaska iyo suciid iyo jaaba waxaanu ku qabanay 93 jirikaane qabriga waxaan si waan ku keenay safan kalabayd markaa waxaan sheegaynaa deegaanada shaqada laanta cashuuro ku koobnay kastamka gudihiisa oo keliya hataa 3 bilood imika la soo dhaafay waxaan soo qabanay ilaa 12 gaari oo kontrabaan oo laga shubay kontrabaan kastoo kala duwana ahaa qaar xabxab ahaayeen qaar ahaayeen basal qaar ahaayeen barandho qaar ahaayeen sidaan markaa waxaan damgalaysaa dadaalkaasina waxaan ku kasbanay dhiirigelinta shugtada ee hal iyo jeer taliyaha ciidanka iyo maamulka loo soo diro guddoomiyaha magaalada kalabayd shiine cali muumin oo isaguna halkaasi ka hadlay saldhiga iyo taliyaha tulbataar iyo inta badan waa heegan shugaha oo qura kuma koobna saasa waliba gaari la'aan lahaysa oo wax badan oo aan soo qabanayno gaari la'aan baa horta jirta dowladdu waa fariin maan u diriyaano iyo wasaaradda maaliyaddaba fariin maan u diranaan leenahay gaari kontrabaanka inta badan lagu soo qabto in waa loo baahanyay oo kastamka u baahanyay kastamku male gaari kontrabaan lagu soo qabto waa cabdirasaaq axmed hayaan ilka case star tv gobolka cagaaran ee gebil